waxaa la yidhi Arweela nin ay markaas gabar u lahayd bay amartay in la dilo iyadoo ka baqaysa inuu afgambiyo. Gabadhii markay kortay waxay ka carowtay siyaalihii hooyadeed ula dhaqanto ragga. Maalin maalmaha ka mid ah bay gabadhii si qarsoodi ah ula kulantay odo biiqe oo markaas ahaa duq qaboobay iyo labka keliya ee aan dhufanayn. Wuuna uuriyey oo wiil bay dhashay. Gabadhii oo ka baqday in hooyadeed wiilkeedii disho baa tiri hooyo intuu yar yahay iska daa ariga haynu raace, wayna yeeshay hooyadii. Markuu soo xoogsaday bay tiri hooyo noo daa geelka haynu raace. Markuu wiilkii noqday nin xoog leh bay gabadhii tiri hooyo noo daa inta uu naga difaacayo cadowgeena. Wiilkii wuxuu noqday nin dagaalyahan ah, mar walbana wuxuu wadan jiray laba waran iyo gaashaan dheg wiileed ka samaysneed. Markuu ogaaday in ayeeyadiis khatar ku tahay buu baxsaday oo kaymaha hoy ka dhigtay. Markii Arweela ogaatay siduu yeelay ininkii ayeeyada u ahayd waxay ku calaacashay bal duqonnimadeedii maandilo intuu i ag joogay, waxayna ku amartay in la soo qabto oo la dilo. Wiilkii hooyadiis baa u digtay waxayna u sheegtay in uu aabihiis yahay oday biiqe, waxayna ku tiri kaymaha ka raadi oo isku sheeg talana weydii, waa nin wax garad ahay. Sidii buu yeelay, aabihiis wuxuu u sheegay in ayeeyadiis tahay boqorad xun oo raggii wada dhufantay, isagana rabto inay disho. Wuxuuna ku yiri ceelka xooluhu ka cabaan ardaa ka agsamee. Markaas kadib ayeeyada ku martiqaad adigoo u sheegaya inaad la heshiinayso, waxay doontana u yeelayso. Markay ku timaado isku dibci, yaysan kaa shakinin. Markay fariisato labadaadii wara midkood ku tumaadi. Haddii ay markaas tiraahdo hooy ba ayay, waa naag aan awood lahayn ogow. Haddiise ay tiraahdo way oo way, waxay maagan tahay dagaal kale, waranka kale ku tumaadi. Arweela way ogolaatay martiqaadkii ininkii ay ayeeyada u ahayd, waxayse damacsaneyd inay disho. Si ay sidaas u sameyso waxay ciidankeedii gelisay meel geedo leh oo u dhoweyd meeshii ardaaga loogu dhisay, waxayna ku tiri ku soo booda markaan idin baaqo. Wiilkii wuxuu ogaaday in ayeeyadii ciidan u diyaarisay agagaarkana ku gabanayaan. Sidaas darteed isla markiiba Arweela u timaaday warankii buu ku dooxay, waxayna tiri hooyay ba ayay, waran dambana kuma uusan celin. Markaas kadibna wuxuu u tagay ciidankii oo weli gambashada ku jira, wuxuuna u sheegay inuu dil haweeneydii halista ahayd. Markii dambe waxaa Arweela aasay dumarkii waxayna ka dul dhiseen taallo.